waxa maanta maxkamada gobolka Hargeysa la horkeeray saraakiil ka tirsan xisbiga Wadani oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku xidhnaa magaalada Hargeysa waasi oo ku eedeysnaa kicin dadweyne eedeysanayaashan oo ka mid ahaayeen Maxamed Sadiiq Cabdullaahi Dambe iyo Yunis Ahmed Yunis marka ay maxkamaddu dhageysatay waxa ay soo saartay go'aamo ah in xurriyadiisa loo soo celiyo Maxamed Sadiiq Dambe halka Yunis Ahmed Yunisna ay maxkamaddu ku xukuntay hal sano oo xariga xisbiga mucaaradka Wadani oo marka uu xukunkaasi soo idlaaday shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee xisbigaasi Cabdi Qaadir Jirde oo wax aan la aqbali karin ku tilmaamay xukunka ku dhacay saraakiisha xisbiga Wadani waxana uu sheegay in xukuumadu ay hadidaad iyo xarig ku hayso muddooyinkii ugu dambeeyay xisbigaasi Wadani waxana hadaladiisi ka mid ahaa amaanta way taariikhdu tahay 2020 maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ku dhawaaqday xukunkii laba mas'uul oo xisbigan ka tirsan oo aanu anagu aragno in sharci darro lagu xiray oo mas'uuliyadda xisbiga uu hayeen awoodeed iyo waajibkooda ay gudanayeen dambi looga dhigay saraakiisha xisbiga Wadani oo in muddo ah ku xidhnaa kuna eedeysanaa qodobada 322-322 xeerka ciqaabta guud waxa maxkamaddu eedii ay ku eedaysanayeen ku weyday eedaysanihii koobaad Maxamed Sadiiq Cabdullaahi halka ay Yunisna ay sheegtay inuu ku heshay dembi koorimaadso sharci waa caddaatay in xeer ilaalintu keenin caddayn ku filan qodobka 322 ee lagu xukumay Yunis qodobkaasi qawaaniinta iyo principles ee sharcigu wuxuu farayaa inaan haba yaraatay shaki la'aan in la isku qanciyo falka inuu galay proof beyond reasonable doubt haddeen buuxda oo taama oo lagu qanci karo oo lagu bogsan karo oo qodobkaasi maxkamaddu may keenin laakiin soo iska indhatirtay sidoo kale maxkamaddu may sheegin wax caddayn ah oo sababtay in lagu xukumo qodobka Yunis Axmed Yunis tafsiirka qodobka beyond reasonable doubt qodob wax kaloo iskaga indhatirtay oo ay cuskatay oo ay kaga gudubtay principle-ka may sheegin xafiiska xereelaantu wuxuu ka sii warqabay xukunka ay maxkamaddu soo saarayso waxaana caddayn u ah markii maxkamaddu bixisay amarka sii deynta Maxamed Sadiiq oo qoraala waxay soo gudbiyeen ogeysiin racfaana ay ku sheegayaan inay racfaan ka qaateen xukunka oo muddo sii hayntiisa diyaarna u ahaa waxaa caddayd wagaryaqaanadii u doodayey eedaysanayaashu ee meesha fadhiya sheegeen in xeer ilaalintu racfaan shaabadaysan oo hore looga sii qabtay xukunkii oo xaakimka afkiis ka soo wada dhammaan uu markii uu waa dhan tahay ay gudbiyeen taasina waxa ku tusinaysaa inay xukunka ka sii warqabeen oo ka sii diyaar garoobeen in Maxamed Sadiiq xurriyadiisa loo soo celiyo loo sii daayo oo ay doonayaan in muddo ku sii hayaan waxa muuqata in xadhigga mas-uuliyiintaasi yahay mid siyaasadeysan oo sababta oo wax eeda oo xariga ku mutaystaan lama keenin maxkamadda horteeda iyo cadeyn ku filan waxaan u aragnaa xarigooda xarig siyaasadeed ee faldembiyeed ay ku kaceen oo ay qarankan khalkhal ku geliyeen oo ay dadku kiciyeen oo ay ummadda isku direen isku horkeeneen maxkamadda lama horkeenin markhaatiyadoodina may caddayn marka waxaan ummadda u sheegaynaa in ballanqaadkii ay xukuumaddu noo qaaday madaxweynuhu ka uu ka ahaa inaan annaga xaggayaga weli uu ka jiraa ballanqaadki aanu qaadnay oo annaga ummadda u tureyna annagu rabshadna samayn mayno dalkana gelgeli mayno xadhigga iyo tacadigaana waxaan u maraynaa intay qawaaniintu noo gashahay se waxaanu ka digaynaa dulqaadka dadku uu soo yaraada ninka fuligii haddaad erida erida uun jamaaluhu ma ku soo jeesan doonaa
والفولي قال إريان نهاية رين لاين باشري رين لاين كيان لقارسيني هذيك لو نسوت جيت صندونا مركن نسوت جيت صننا تي والله سكلا بحيا قينون كمركا قينون كوالله سكلا بحيتونا مركن مالين والبلو إريدو يا طول قادته إيه تكتو أنا قدرت كوتورينا أنت أنت إذا منك سوينا يقولون إنك أرتان ويدل كيدت كوتوران والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد حسين شامع تلفزيون كايستار مجلة هرقيسة.